warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay iskahorimaad xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maamulkaasi yaro ku hubeysan. Is-rasaasiinta ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga Puntland iyo raka ganacsada maandooriyaha oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Garoowe. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada amniga iyo qof kale oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Sidoo kale, wararku intaas waxay ku sii darayaan in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii hubeysnaa oo markii horeba ay ka bilaabatay shaqaaqada. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka maadaama lagu hor dagaalamay xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, kuwaasoo ay cabsi la soo wajahday. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ku aadan dagaalka ka dhacay xali saqdii dhexe, waxaana maanta xaaladdu tahay mid aad u degan. Ammaanka Garoowe ayaa habeenadii ugu dambeeyey faraha ka sii baxaya, waxaana magaalada ka dhacay rasaas aan loogeyn waxa ay ahayd iyo burcad dhac ka geysta. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, kuwaasoo dhibaato ku haya bulshada deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada labada dhinac ayaa marka laga tago khasaaraha soo gaaray rayidka, waxaa jira askar iyo saraakiil looga dilay ciidamada ammaanka ee Puntland. Dhanka kale, mayor ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ku soo biiray xoogaga SSC isagoo ka soo goostay Somaliland oo isku hayaan xoogagaasi gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Nasir Cabdiqaadir ayaa waxaa la sheegay inuu la soo goostay baabuur cusub oo ay dhowaan siisay xukuumadda Soomaaliland oo uu ku matalayay gobolka Sool oo ay isku hayaan xoogaga SSC. Ninkan ayaa dhowr jeer ka soo muuqday warbaahinta dowladda Soomaaliland isagoo sheegi jiray inuu aad uga soo horjeeday SSC una taageersan yahay xukuumadda iyo militariga Soomaaliland ee la dagaalamaya xoogaga SSC. Cabdinaasir ayaa xilligaasi ka soo muuqday jiidda hore ee ciidamada Soomaaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool isagoo xirnaa labiska ciidanka, hase yeeshee waxa uu hadda ku soo biiray xoogaga ay isku hayaan Soomaaliland. Soomaaliland ayaa waxaa tan iyo markii uu bilaabay dagaalka Laascaanood ka goostay mas-uuliyiin dhowr oo isugu jira madax ururo, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xukuumadeed iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo soo galay dhinaca kale ee SSC. Saraakiisha ka soo goostay Soomaaliland ee ku biiray SSC ayaa waxaa ugu dambeeyey taliyihii guddada 95-aad ee ciidanka Soomaaliland ee fadhigoodu ahaa Buuhodle Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu sheegay in cabsi kadib markii uu arkay tacadiyada uu sheegay ciidamada uu ka tirsan yahay ee Soomaaliland ay u geysteen bulshada gobolka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu difaacayo shacabkiisa, taasoo uu ka dhigan taliyihii hore ee guddada 95-aad ee ciidanka Soomaaliland iyo kuwa kale oo ku biiray ay hadda kadib ka barbar dagaalami doonaan xoogaga SSC oo Soomaaliland isku hayaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidamada SSC iyo xoogaga taabacsan ayaa dhowr jeer ciidamada Soomaaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin horleh ka geysteen deegaanada SSC, hase yeeshee waxa eedahaasi iska fogeeyey xukuumadda Soomaaliland oo ay ku andacootay in markasta ciidankeeda lasoo weeraro. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Laascaanood ayaa socda in ka badan laba bil, ilaa haddana ma jiro isku soo dhawaansho labada dhinac ah, iyadoo ay burbureen waanwaan iyo dhexdhexaadin la rabay in miiska wada hadalka laysugu keeno xukuumadda Soomaaliland iyo ciidamada SSC, waxaana weli labada dhinacdan isku horfadhiyaan duleedka magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamuud Cumar Mustafa Cagdar ayaa si adag ugu gacan saaray hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu taallo ka dhisayo buurta caanka ee Karmara. Abiy Axmed ayaa munaasabad ka dhacday Addis Ababa oo lagu soo bandhigay buug uu ka qoray dagaalkii 1977-dii oo Itoobiya la gashay Soomaaliya, waxa uuna ka shaaciyay go'aan lagu dhisayo geesiyadii Itoobiya ee dagaalka Karmara lagu dilay. Sidoo uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagdar ayaa ka qayb galay xafladdii uu Abiy ku soo bandhigay buuggaasi oo loogu magacdaray jiilka isku tagay dhaqaalaha ka soo urura buuggaasi, ayuu Abiy sheegay inuu deegaan kasta uu qaybtiisa heli doono. Deegaanka Soomaalida qaybta ku soo aaday taallo loogu dhisay doono ciidankii ay Soomaaliya uga laysay buurta caanka ee Karmara. Haddaba bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu falceliyey hadalkaasi ka soo yeeray Abiy Axmed, waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweyne Mustafa Cagdar oo ka qayb galay munaasabadda lagu xusay tacadiyadii deegaanka ka dhacay. Waxa uu yidhi, taallo dad Soomaaliyeed baadilaysa ma dhisayno, mana hindisin, mana ogolaanayno in dad kale oo aan Soomaali ahayn dhulka Soomaaliyeed taallo looga dhiso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaali Galbeed. Mustafa Cagdar waxa uu sheegay in haddii taallo la dhisayo ay noqon doonto mid loo dhisayo geesiyaashii u dhashay Soomaalida ee naftooda u waayey difaaca dalka iyo dalkooda, balse aan loo dhisi doonin kuwii sameynayay tacadiyadii horay u dhacday. Waxa uu yidhi, haddii taallooyin la dhisayo waxaa loo dhisi doonaa wixii tacadiyo dhulkaani ka dhacay wii loo geystay ee sababtay in xafladdani xasuusta ah aan maanta dhigno, sida halgamayaashii ONALF, SNF iyo kuwii kale ee dalkaani u soo halgamay ayaa loo dhisayaa haddii taallo laga dhisayo deegaankani. Dhinaca kale,
lacagtii uu sheegay Abiy Axmed in taalada Karmara loogu dhisayo wuxuu cagdar sheegay in lagu dhisi doono goobaha lagu xanaaneeyo caruurta ee deegaanada Soomaalida. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Faqi oo wareysi gaar ah siiyey wargeyska caanka ee The East African ayaa ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Faqi ayaa qiray inuu jiro kala aragti dhinacyo siyaasadeed balse uu socdo in badan oo waqtigeeda ka mid ahna si loo hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqeynta. Waxa uu tilmaamay inaan xaaladdiina iyo halkan wadada ugu dambeynta ee laga gaari doono wax wada xaajoodida habiskaashiga sida uu hadalka u dhigay. Faqi ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada muhiimka u ah ayna door ka ciyaareysa siyaasadda iyo kabashada qaranka. Waxa uu yidhi Puntland waxay xubin muhiim ka tahay dowlad goboleedyada federaalka waxayna mar walba door muhiim ah ka ciyaartaa hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siinayso wadahadallada ayna la xiriirayso madaxda Puntland. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay la hadasho Puntland mas-uuliyiinteeda. Waxaana rumaysannahay in wada shaqayn iyo isu tanaasul laga maarmaan ay tahay si aan u gaarno hadafkeenna qaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xalinta khilaafkan loo xil saaray madaxda maamulka galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kadib shir ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay erga ahaan loogu diray madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani. Puntland ayaa hore u sheegtay inay si madax bannaan ah u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya, iyadoo eedeemo dhowr ah u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay carar uu madaxweyne Dani ka qaaday shakhsiyan iyo Puntland waayeen xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wiil uu dhalay horjoogaha Al-Shabaab Sheekh Fu'aad Shongole ayaa lagu qabtay dalka Kostarika. Dowladda Kostarika ayaa xiflutranaan warsame faarax oo lagu sheegay inuu yahay orodka hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu xiray dalka Kostarika halkaasi oo hotel uu ka deganaa isagoo isticmaalayay aqoonsi been abuur ah iyo baasaboor Swedisha oo qof kale uu leeyahay sida ay sheegtay dowladda Kostarika. Ninkan ayaa markii hore loo musaafuriyey dalka Guatemala balse wakiilo ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda dalkaasi ayaa dib ugu soo celiyay Kostarika. FBI-da ayaa ka digtay bishii Febraayo ee 2023 suurtagalnimada ah joogitaanka xubin ka tirsan Al-Shabaab ee Kostarika. Lutranaan warsame faarax waxa uu ku jiray liiska FBI-da ee xarunta baarista argagixisada. Lutranaan faarax ayaa galay Kostarika 4 Janaayo ee sanadkan isagoo isticmaalaya baasaboor Swedisha oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Luqmaan Cabdicaziis. Waxa uu dalkaasi joogay muddo bil ah kahor inta uuna tegin marin xaduudeedka Nicaragua. Dowladda Kostarika ayaa sheegtay in ninkani aysan u musaafurin doonin Soomaaliya. Taas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wararka maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.